halkan waa magaalada Asmara caasimadda wadanka Eritrea oo 28kii bishan uu booqasho rasmi ah ku tagay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib caasimad uu ka helay dhigiisa dalkan asayes afwarkii si loo abuuro xiriir diblomaasiyad oo dhexmara labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmi ah waxa ugu ambabaxay dalka Eritrea si loo abuuro xiriir diblomaasiyad oo dhexmara labada dal madaxweyne Farmaajo wafdiga uu hoggaaminayo oo ay ku jireen wasiirro mudanyaal ka tirsan baarlamaanka iyo masuuliyiin kale ayaa diyaaradii waday waxa ay ka dirtay garoonka caalamiga ee magaalada Asmara taasoo noqotay duulimaadkii ugu horeeyay si toos ah isugu xiray Muqdisho iyo Asmara madaxweyne Afwerka ayaa isagoo aad ugu faraxsan in madaxweyne ka socda Soomaaliya uu cagahaas soo dhigay Eritrea markii ugu horeysay ayuu salaan iyo bogaadi ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo utubiye ka tirsan ciidanka dalkaas ee loo diyaariyay soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa garaacay astaanta Jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu salaan sharaf ka gudoomay heesa soo dhaweyna oo ay qaadayeen hawla xiran hidaha iyo dhaqanka dalka Eritrea ayaa dhanka kale ee garoonka laga maqlay kuwaas oo madaxweynaha iyo wafdigiisa soo jiitay soo dhaweynta wafdiga ka socday Soomaaliya ee tagay dalka Eritrea ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Asmara oo dadkii ku noolaa ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaas iyadoo magaalada meel kasta ay si siman uga wada babanayeen calaamada labada dal sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Asmara ayaa laftirkooda waxaa ku dhignaa hal ku dhigyo oranaya hawaarto saaxiibtinimada Soomaaliya ee Eritrea iyo kuwa kalaba dadka qaar ee reer Eritrea ayaa ku dhawaaqay halayska caanka ku ah Soomaaliya ee ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa la geeyay madaxtooyada halkaas oo wadahadalkii ugu horeeyay hoggaamiyasha Eritrea iyo Soomaaliya oo heer dowladooda uu ku dhexmaray meel aan ka fogeyn madaxtooyada Eritrea ayaa gabaldhigii madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa lagu sameeyay kulan casha ah halkaas oo ay ka muuqatay sida dawladda iyo shacabka Eritrea u doonayaan xiriir adag oo ay la wadaagaan Soomaaliya madaxweynaha dalka Eritrea asayes afwerk ayaa dhigiisa dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u muujiyay saaxiibtinimo gaar ah madaxweynaha Farmaajo ayaa dawladda iyo dadka reer Eritrea wax uga mahadceliyay soo dhaweynta u muujiyeen isagoo sheegay in labada dal ay wadaagi doonaan iskaashi dhinacyo badan it's a great honor for me and my delegation to be madana madaxweyne siyaasa afwerk mudanayaal iyo marwooy sharaf weyn bay aniga iyo wafdigaygaba u tahay inaan soo gaarno caasimadda qurxoon ee Eritrea caasimadda aad noo fidisay kadib hubaashii booqashadani waa mid labadeenna qaranba taariikhda u galaysa waxaan kaga mahadcelinayaa martigelinta iyo soo dhaweynta aad noo sameyseen aniga iyo wafdigayga I want to thank the great people of Eritrea who showed up today in the streets of Asmara for their warm welcome and express waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadka goobta ah ee reer Eritrea kuwaas oo maanta isugu soo baxay wadooyinka magaalada Asmara soo dhaweyn diiran siday u muujeen xiriirka taariikhiga ah ee kala dhaxaya walaalahood Soomaaliyeed mudane madaxweyne waxaan ku kalsoonahay in booqashadan taariikhiga ah ay ka dhalan doonto horumar iyo barwaaqo oo labadeena qarandan u ah I had very productive discussion with His Excellency President Isaias Afwerki in which we focused on strengthening our two sides wada hadal mira dhal ah oo aan la yeeshay mudane madaxweyne siyaasa afwerki waxaan diirada ku saarnay sidaan u xoojin lahayn xiriirka aanu wadaagno labadaba wadan oo kaliya aan taariikh ahayn balse lagama maarmaan u ah mustaqbalka ifaya ee aan wada dhisi doono labadayadaba waxaan ogsoonahay in mustaqbalkayagu isku xiran yahay maadaama aanu nahay laba wadan oo walaala ah
isku gobol ah waxaanu sidoo kale ku heshiinay inaan xoojino iskaashiga dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo horumarka gobolka Somalia and Eritrea are two nations which will benefit from enhanced levels of cooperation maalintii labaad ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu heliyay dhigiisa dalkaas asiyees afwarkii waxa in ka badan 5 saacadood ay socdaal ugu ambabaxeen magaalada Asmara iyagoo booqday deegaanno kala duwan halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya si weyn lagu soo dhaweeyay madaxweyne farmaajo ayaa booqday goobaha ay dawladda Eritrea ugu talagashay mashruucyada horumarinta isagoo ku bogaadiyay madaxweynaha waddanka Eritrea dadaalka ugu jira horumarka dalkiisa dhammaan degmooyinkii uu soo maray madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku gadaaman magaalada Asmara ayuu kula kulmiyay dadweyne taagan wadooyinka kuwaas oo qaarkood roobabka ku daayay ay uga muhiimsanayd arkida madaxweyne ka socda Soomaaliya oo markii ugu horeysay dalkooda soo booqanaya qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Eritrea ayaa ka mid ah dadweynihii isugu soo baxay deegaanada labada madaxweyne ee socdaalka ku marayeen kuwaas oo sheegay in madaxda iyo shacabka Eritrea ay si wanaagsan dalkooda ugu soo dhaweeyeen markii ay dagaalo uga soo carareen dalkoodii dalka Eritrea waxaan soo galay 2002 waxaan joogaa 17 sano wax dhiba iyo wax dhibaato ah kuma arag ilma yar oo agoona la soo galay waa igu koreen waa wax igu barteen maasha Allah nabadgelyaan ku seexdaa oo ku soo toosa waxoogaa dalkaygiin u hiloobay mooyo wax dhiba oo sheegan kara male waxoogaa cimilada nagu kulul dul cimilada deganahay ma ogi wax dhibaato oo meesha hadda ama dalka Eritrea ama dawladda Eritrea ka sheegay in Allah xiseeyay ma jirto waxaan imaaday dalkan Eritrea 2015 waxaan ahay dadkii ka soo badbaaday doontii oo 26 ciise badda ku soo ku qorboodiyay Yemenki imaaday waxaan ahay 43 qof 17 qof naga dhinteen 18 qof naga dhinteen shalay waxaan tafaan ku imaanay alxamdulillaah ina wana soo dhaweeyay maanta imaanayne jasiiradu goor 3 xaligeed aan imaan nagu soo dhaweeyay aad ayay soo dhaweeyay dad walaalaheena oo Eritrea ana soo dhaweeyay waxaan intan joogaa hadda 3 sano joogaa dalka markaad ka soo tagto unbaad ogaanay qiimaha uu leeyahay waxa loo baahan dalka nabadiisa laga shaqeeyo dawladda la garab istaaga si sharaf leh dawladda loo is garab istaaga wixii ay qaban karto la qabta guulahan u rajaynayna dawladda Soomaaliya insha Allah shacabka Soomaaliyeed garbaha is qabsadeena dhibaato waa ka daalnay dhibaato nooma yar waan ka daalnay 30 sano digaal wadankeena uu ku jiraa insha Allah waan soo duceynayna anagana meel kasto aan joogna dadka Soomaaliyeed waxa ugu baaqayna inay nabad ka shaqeeyaan waan colaad waana daashatay madaxweyne farmaajo ayaa wada hadalla dhexmaray isaga iyo madaxweynaha waddanka Eritrea iyo safarkii waxa ay ku heshiin iskaashi xiriir sal adag oo labada dal mar kale ay wadaagaan iyadoo la isdhaafsanayo danjireyaal ka howlgala caasimadaha labada dal iyo iskaashi dhanka difaaca oo ay labada dal wadaagaan warmurtiyad ka soo baxay wada hadallada labada madaxweyne kadib ayaa sidoo kale lagu cadeeyay taageerada dawladda Eritrea ee la garab taagantahay Soomaaliya iyadoo ixtiraamaysa madax banaanida siyaasadeed qarannimo iyo sharafta dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya warmurtiyadkaasi waxa uu ku saabsanaa dhowr qodob oo ka mid ah waxyaabihii la isla soo qaaday ama la isku afkartay ama la isla meel dhigay waxa ugu horeysay ka bacdi markii laga hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhaxeeya iyo meesha lala hiigsanayo in maadaama Soomaaliya ay ku taalo meel istaraatiiji ah oo aad iyo aad muhiim uga ah halbowlayaasha dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadka isla markaana mowqica istaraatiijiga ama istaraatiijiyada ay ku taalo culaysyo badan u keenay mararka qaarkood iyadoo ay keenayeen damaca dibadda ka imaanayo iyo khilaafaad gudaha dowladda Eritrea inay Soomaaliya ku garab taagan tahay ilaalinta madax banaanideeda midnimada dhulkeeda gobolnimada iyo inaan la faragelin qodob kale waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dalka Eritrea inay iska kaashadaan xagga dhaqaalaha siyaasadda arrimaha bulshada waxbarashada amniga iyo difaaca qodobka xiga waxa uu ahaa ama saddexaad in labada dal ay isdhaafsadaan xiriir diblomaasi oo safiiro iyo safaarado labada dhinac ah
madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa intii uu ku sugnay magaalada asmara waxa uu kulan la yeeshay jaaliyada Soomaalida kasoko uu la kulmay gudoomiyaha jabhada ONF admiral maxamed umar oo sheegay in fursad u ahayd la kulanka madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhaweyn wanaagsan uu sheegay uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo wafdi rasmi ah halkan ku yimid runtii waanu kulanay waana markii ugu horeysay ee madaxweynaha aanu kulanay chaalas fiican bayna runtii noo ahayd arintaasi madaxweynuhu si fiican buu ii soo dhaweeyay waqtigii aanu isu helayna waxaanu ka wada hadalay ummadda Soomaaliya sidii minnimadeeda loo xoojin lahaa ama xoog loo saari lahaa admiraalka ayaa isdul taagay aragtida jabhada ONF ee ku aadan dhibaatada al-shabaab ee ka wada Soomaaliya shabaab runtii waxa weeye waa urur lagu tilmaamo inuu mataqaanaa dhibaatooyin weyn yacni madaxa qaarkood u geysto Soomaaliyana hadda ka hor dhibaato u geystay waxaanu leenahay yacni ummadda Soomaaliya in la dhibaateeyo waxaba yaraatay xigmadoo mataqaanaa ugu jirta shabaab ma jirto marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya midnimadeeda ha la taageero gacanna ha la siiyo wixii dhibaato ah ummadda lagu hayana ha laga daayo shabaab runtii waxay gacanna siisay iyo waxay mataqaanaa ayna yani ay gacanna siiseen ilaa hadda ma jiro marka waxaanu leenahay ummadaha wixii dhibaato ah midnimadooda iyo mabda'ooda dhibaato ku ah in laga daayo weeye annaga mowqifkayow ummadda Soomaaliyeedna runtii ciddii dhibaato ku haysaba inay ciddii dhibaatada ka dayso yaan aad iyo aad ugu talinaynaa sidoo kale gudoomiyaha jabhada ONF admiral maxamed cumar ayaa kulanka uu la yeeshay madaxweynaha soomaaliya kadib waxa uu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay isgarab taagaan dowladdooda islamarkaana ilaashadaan midnimadooda shacabiga soomaaliya waxaan ugu baaqayaa midnimadooda inay xoojiyaan midnimadooda iyo soomaalinimadooda inay xoojiyaan soomaali dowladnimo la-aan ma fiicna dowladnimo la-aan wax lagu gaari maayo dowladda soomaaliyeed in la xoojiyo midnimadeedana in la xoojiyo wada jirka ummadda soomaaliyeedna in la xoojiyo dowladna ma socon karto shacbi la-aan shacbina ma jiri karayo dowlad la-aan shacbigu waa inuu dowlad istaageero midnimadiisana waa inuu xoojiyo dowladdu inay guulaysato waa inuu shacbiga ku dadaalo dowladduna waa inay ku dadaasho shacbigeeda siday wada toosan iyo siyaasad toosan ugu hogaamin lahayd waa inay dowladdu ku dadaasho waa inay ku dadaasho marka laba arrimood kala maarmaana weeye shacbiga iyo dowladdu shacbigu waa inuu dowladdiisa taageero dowladduna waa inuu siyaasad fiican oo xakiima shacbigiisa ku maamulo ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Eritrea Siyaas Afwerki uu helinayeen mas-uuliyiinta waddankiisa ayaa soo sagootay wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo soo gabagabeeyay booqashadii rasmiga ahayd ee ku joogay dalka Eritrea oo muhiim u ahayd labada dal iyo doorka arrimaha gobolka gaar ahaan geeska Afrika